Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa goob joog ahaa heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo China. Heshiiskani ayaa ku saleysnaa ruqsasiinta kalluumeysiga oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda China. Heshiiskani dhanka dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka kalluumeysiga iyo qiraadka badda xukuumadda Soomaaliya, halka dowladda China uu saxiixay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Heshiiskani saxiixitaanka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa safiirka dowladda Talyaaniga iyo xubno ka socday World Bank oo ka qayb galay heshiiskani. Heshiiskani saxiixitaankiisa marka uu soo gabagabooyey waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka kalluumeysiga ee qiraadka badda Soomaaliya Cabdullaahi Bidaan Warsame oo saxaafadda sharxaad ka siiyey heshiiskani iyo muhiimadda u leeyahay dowladda Soomaaliya. In aan daah furo ruqsad siinta kalluumeysiga gaar ahaan qaybta tuunada loo yaqaano, kaasoo aan siinay kambaniyo ama maraakiib laga leeyahay waddanka China. Waxaan ugu talagalayna waxay ahayd in la ogaado in aan si sharci ah ku bixinno ruqsadaha kalluunka oo ay dhammaatay qarqarintii iyo wax qofka keliya ama wasiirku uu jeebkiisa ku wato ama uu keligii ogyahay inay dhammaatay, wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhamma og yihiin, dowladaha maxay ahayd ka tirsan dowladda federaalka oo dowlad goboleedyadu ay og yihiin, oo ka dambeysay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaadheen bishii labaad ee sanadkan magaalada Muqdisho. Arrintaas baan waxaan rabnaa in si la wada og yahay oo daah furan oo aan qarsoonayn oo Soomaaliya oo dhammi ay ogaato in si sharci ah lagu bixiyo shatiga. Hadafka ugu weynna uu yahay waxaa xeebaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya usoo duula always oo ka kalluumaysta maraakiib sharci darro ah oo laga leeyahay waddamo badan oo adduunka tirsan. Marka baaqaan u dirayno ama waxa uu yahay ama fariintaan u dirayno naga joojiya sharci darrada kalluumeysiga ah kaalaya oo soo dalbada in si sharciya laydinku siiyo ruqsadaha kalluumeysiga waa furan tahay. Waxay ku xidhan tahay keliya markabka aada wadatid inuu yahay markab sharciga Soomaaliya ogol yahay inuu badaha ka kulluumaysto. Waxaad ogtihiin inay badaheenna ama sharciga aan haysanno ay mamnuuc ka yihiin maraakiibta qaarkood oo loo yaqaano kuwa badaha xaaqa ah oo aan la ogolayn. Marka haddaad wadatid markab u fiican bay-ada ama sharciga dowladda Soomaaliya uu ogol yahay, soo dirso codsigaaga. Waxaanu ku siinaynaa iyadoo la wada ogyahay saa loo wada arkayo la yaqaano markabkaagu inuu sharciga kulluumaysanayo, baanu sharciga ku siinaynaa. Arrintaa fariintaasu uma socoto keliya waddamada sheeyaha iyo dowladaha, waxaan u socotaa ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed oo inta badan aan ku hawlanayn inay kalluunka ganacsadaan, oo waxa ugu fiican aynu haysanaana ay kalluunka tahay, waxaan idinku boorinaynaa waa fududdahay haddii waddada saxda ah la soo maro in ruqsadda kalluumeysiga la helo. Marka dhaqaale badan baa ku jira, shaqo badan baa ku jirta oo dhallinyarada iyo danyarta Soomaaliyeed ay shaqooyin ka heli karaan. Marka ha lagu dadaalo in loo soo jeesto, in laga faa'iidaysto baddeenna oo dihin. Heshiiskani ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo China ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xeebaha dalka Soomaaliya ay ka kalluumaystaan maraakiib laga leeyahay qaar ka mid ah waddamada caalamka, waxayna dowladda ay sheegtay in xilligan ay dadaal weyn ay ugu jirto in arrimahaasi ay ka hortagto. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.